ಸಿಗುವುದನ್ ವಚಿರ ಮರ್ತಾತಿರಿ ವಚಿರ ಮರ್ತಾತಿರಿ ಮರ್ಬೈ ಆಹಾಯ ತೂಯದು ಮುಕ್ತಿ ಲಘು ಹಲ್ಲಾವೋ ಮಹದೊಯ್ ಬದನು ದಕ್ಕು ದಕ್ಕು ಐದ ಮಗನ್ಸದು بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته انتوا عنا وانا سند اود ما انت بهلكن وتلفيشك عالمي جاي هون كيبل تي في حرونتي سي مقاله هرجيسه داوديالي دلهانتي با كسو دواده برنامج شنو دبا حسو تاريخ داودان او كلات كداوتان تلفيشك عالمي جاي هون كيبل تي في برنامج كان ايان الابا انو كسو قادنا تاريخي هوراي اي سوميلان سو مرتي وحانو كسو قادنا ايو كلاس بربرديق مدخدي هوراي مدخدا مانتا وحانو كسو قادنا بلن قادي مدخدي او سميهيان شعبك سوميلان يي سدا اي مانتا ولا دقميان وحانو كسو قادنا maxaa iska bedelay Soomaaliland sidee samarkii hore lahaa toddobaadkan barnaamijka dib u xasu taariikhda waxaynu ku soo qaadanaynaa kala duwanaanshaha xukuumadihii udub iyo kulmiye ee Soomaaliga qarankani muddo 10 sano ah waxaa dalkani ka talinaysay in ka badan xisbigii talada dalka hayn jiray ee udub muddo 10 sano oo dambana waxaa ka talinaya maanta xisbiga kulmiye bal waxa soo bardhigaynaa sidee dalku ahaa sida dadku ahaa iyo si Soomaali loo jeclaa iyo sidee maanta qaranku u yahay muddo 10 sano oo u dhaxaysa 2000 ilaa 2010 Soomaaliland waxay sameysay horumar weyn oo dhinacyo badan leh waxaana 10 sano dalka ka hirgelay doorashooyin kala dambeeyay oo caalamku ku aamineen Soomaaliland doorashooyinkaas waxay caalamka bareen magaca Soomaaliland waxaana gabi ahaanba ka marnaayeen murannada inta badan ee caanka ku yihiin wadamada Afrika ee ka dhasha waqtiyada ka dambeeya doorashada dawladaha si shaqeeyay 10 sano waxay kala hoggaaminayay Maxamed Xaaj Ibraahin Ciigaal iyo mudane Daahir Riyaale Kaahin waxaana guntiga dhishay saga dhigeen isku haynta ummada Soomaaliland daweynta tabashooyinka ay qabaan beelaha iyana gacan bir ah ku qabtaan amniga iyo kala dambeynta qaranka waxay intaasi sii dheereed in galaanka la sameeyeen dawladaha caalamka kuwaas oo ujeedkoodu ahaa inay qarankana u sameeyaan saaxiibo si dhow ula shaqeeya isla markaasina kaalin mug leh ka qaata ictiraafka Soomaaliland intaasi beddelkeeda waxa ay aad ugu taami jireen inay arkaan shacabka Soomaaliland oo walaala oo gacmahays wada haysta isla markaasina dhammaantoodba ku qanacsan Soomaaliland waxaana inta badan ay ku dadaal jireen in si siman loo qaybiyo xilalka kala duwan ee qaranka mansabyada siyaasiga iyo waliba haddii dhaqaale buuran soo gala qaranka in si siman loo qaybsado bal waxaan yar idinka xasuusinayaa sidii uu marxuum Maxamed Xaaj Ibraahin Ciigaal u jeclaa isku haynta qaranka iyo wada noolaanshaha shacabka Soomaaliland intaynu waxaan dalseenayahay daba joogno beelaale jeritaaniyay ugu noqda oo daalimo jaayira oo jaayira ma waayo anugu noqon maayo balan baan idin qaaday maalintaan idin wadi kari waayaan idin hogaamin kari waayo waa idinka tegay laakiin ul idinku ururin maayo idin karbaashi maayo waa idin hawl yar tahay sida laydin karbaashi way hawl yar tahay sida laydin adbista waay hawl yar tahay sida hogaam laydin ku xidhaa waay hawl yar tahay sida taas oo kale aan ugu sameeyaan in madaxi barito aad iyo aad bay hawl yar tahay taas oo kale in barito nin madaxo idin fahma ka taag laydin ya sameeyo waxaan maanta marka fakirka maanta idiin eegay wuxuu yahay sidee baa maxay ku dhacday maxaanay kula dhibin ugu dhaw maxay shalay ku dhacday maxaanay si dib shal mar dambe ugu dhici karin taa weysa la isweydiinayo waana jawaabtu mid qura mid qura wey shalay taa ayaa halka la isba ani boqol fiiba 75 in baa raggii kuwa ka bixinaa liiga meesha markaynu ka soo baxnay baa raggii yidhi waraabahaan iska ilaalin waraabahaas aan iska ilaalin waa ma waraabahaa markii dooranayay 77 ma waa miyaa saxda maxaan ku akhri maxay ahaayeen maanta kala kii shalay la dooranayay intaas isu raacday dooratay iyo waraabaha maanta la leeyahay laydinka celiyo wuxuu galay waxa weeye dankiiniba yaa idinka markaa lay dooranayay dan layguma too ee calaf ilaahay ii qoreybe maanta marka maxay aynu wada joognaan weli ilaa aad dantiina garataa oo wixii dantiinu ku jirto meesha wadalaas weeye dantay wixii marayaanu wixii sunnah shaydaan ha noqdo jin ha noqdo jaan ha noqdo middow ha noqdo middeer ha noqdo waxa wadadaas ha dantay wixii maraya wax naga dhaxeeya ha
مدحوينة داي ريالة كاهن وحاو قران كانيكا قتاك سمعد يبل شادة سومال لان اوقع ما هي سايستا وحانا او قران اي وحاو قران كاني او باهي هي شرشرا ايضا وقت يذا كم اذا وقبتي ايا وحاو يري انكو ودا جرنا با وحباهانينا انكو ودا جرنا ايان هميلا دينا اقوانسي كان كور هادين ان عالم كان كور قاردونا انكو كلا جرنا بحبكم قالين وحان لا هاي شعب وينه نكا إذا جعل إذا كان جعل وحوي كود الجرا ذي راه نكا إذا أبي واقع كلا تجد ذي راه واقع سكوكين درا وحنو ملين يا 2002 جيبان بري أن كان لا يي خير يلا أيان إلي سومال العدو تلسي بحنت العدو أبتر سوما بحنو سومال العدو أتلسي بحنت ما تنا العدو أبتر سوما بحنو حبت بصلة بصلة شا وأروح بنتها لكن هدي الله دلو وحين غضب إلى هكذا قاعدة مرضا بلش كم سوء علين كرو سمال لنا وين لقيل عليا إن لو ميقسيبو سيدا بسشا ودد كيغا لسكو فدنيو يكون وحبا كتير وحان مركلا إذن حسوسين إياه قرن نوعية أيو مدحوينيه الديمقراطية دا سومال لان مدان داه ريالة كاهن وكوري شيء حكومة دا كلمية وقتك سو تلاد دلك كغلوري احمد محمد محمود سيلايو قولوا معي كلمه يا حسن قولوا معي وحكى علي مجرو الى ان تلك الاول سنين وما توتاكد لما تلك الاول سنين وما توتاكد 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 فاتحانو عطفاليا دموالية دي عن هلقلين تلو برابي الله أولا حريسين لكن أولها بالعويني يقول رهي ورشي هيقا يبرنامج هيقا يو مار تاريخ وتلقل كيقا بالعويني يقول رهي نسمي أدو نوال هلقلين يا الله أولا حريسين فاتحانو عطفاليا حسوب سوماني لانوها وحال سلاحي هي أنا أحمد لغني بالحويرة وريو حلوة الأولية يانا سلطنا نسيب بغاني بالحويرة وريو مكريولي بسان ربك هي أولى وريو هي كين أولى وريو بدك وحال هي أحمد وحالت هي نسيب وراك بالله هي مالتا دار لسان أو نبالا أو ومجرا أو سكوحنا أو تدكي سولة جوغاني ومات الأولية وحال صومرني وحيا ربنا مالتي او غيريو دي الله ورحل سيد الحويني دي هوري دي عدسكو يري لبني قد جوتين قولي ياسا يقولي الحكومة دا مكان سكون يمتكا بلدكا وحال يسوي بيلي محيا ترى بالحويني دي غيريو دي الله ورحل سيد عبدالله دي جزوها دي سور كاهدية وحلالة بالحويني لقولوا برمينا سيدي ما نزورها horanti maamulkii ahmed maxamed maxamuud siilaayo waxay isagana la kowsaday oo la bilaabay xukuumadiisii isku dhacay beelaysan oo u dhixiye beelo walaalaha oo wada dega Soomaaliland kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dagaal beeladkii Kirshaale iyo Eel Bardeele iyo inay Soomaaliland gudaheeda ka abuurmaan khaatumo kuwaas oo markii dambe uu heshiis la galay ahmed siilaayo waxaana heshiiskaasi uu ka dhacay Adacaday oo ka tirsan gobolka Sool waxaana uu siilaayo xilka ka degay iyada oo aan la furin heshiiskaasi waxaana maanta ay maamulkii khaatumo baadi goobayaan cidda ay kala hadli lahaayeen heshiiskaasi ay la galay xukuumadii siilaayo ama xukuumadii kulmiye waxa laga yaabaa dadku inay saa u wada dhaadin laakiin aagagaas sooliye sanaag iyo xayn wax weyn baa arrinta nabadaas ugu fadhida waxaan u maleynayaa hadii halkaan nabadi ka jirto waxay u tartamayey Soomaaliland waxay ka dhimaysaa ma ay jirto waxaanse rabaa inaan hoosta ka xariiqo waa run aniga saaxiibkay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo heshiiska aynaba waa wada saxaxnay waa muran ma doonto laakiin wuxuu u baahan yahay heshiiskaasu in la fuliyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo Faisal Cali Waraabe intii aan doorashaduba dhicin yaanu caynaba isku araragnay
ballankaasuna waa naga dhaxeeyay inay kii soo baxaba oo heshiiska aan u dagaal gali doono sidii lagu fuliyo anuu waxaan qabaa hawshaasu inay muhiim u tahay Soomaaliland annagu taayada qiraal baan u balanahay laakiin meeshan taariikh horaa taala afraad ama kooxo aagaga ka socda meeshan iman jiray doorkoodii way cayaareen laakiin 25 sano 26 sano ka bacdi meeshii aynu rabnay ma ayan gaarin heshiiskaas khaatumo iyo Soomaaliland waa mid meesha ina gaarsiin kara dadka majority-gis tirada ugu badan ee aagga Soomaaliya sanaag iyo cayn ku noola aad iyo aad iyo aad bay u dhawreysa hawshana inay isku duba dhacdo marna dadku ay salka dhulka dhigaan waxa af Ingiriisiga lagu yiraahdo relative deprivation dad dhulkan aynu ku noolahay dhul aynu meeshaynu jecel lahay inay dadkeenu gaadhaan dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo horumar lama gaarin Soomaaliland maanta ay talada dalka haysto xukuumadii labaad ee xisbiga kulmiye isla markaasina uu garwadeen ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa jira dhawaaqyo xoogan oo ka soo baxaya beelaha wada dega Soomaaliland kuwaas oo dood ka qaba wada lahaanshaha Soomaaliland waxaana doodaasi ka taagan tahay bari ilaa galbeed bal waxaynu yar ka milicsanaynaa qaar ka mid ah odayaasha deegaanada bariga Soomaaliland si loo xaqiijiyo cadaalad iyo wada qaybsi sugan waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda inay fuliso heshiiskii dastuuriga ahaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo maamulka khaatumo caynabo Oktoobar 2017 heshiisku waxa uu xal dhab u yahay daawinta tabashada ka jirta gobollada iyo beelaha darfaha labo in la soo dedejiyo saami qaybsi ay ku qancaan beeluhu runtii meelmarinta qodobada masiiriga ah waxa ay saldhig u noqon doonaan dhismaha qaran iyo xukuumad hanata kalsoonida shacabka fulinta qodobadaas waxay sahli doonaan in si toos ah maamulka hoos loogu daadejiyo gobollada iyo degmooyinka beeshaarta waqooyi taasoo suurtagelin doonta isdiiwaangelin dhammaystiran iyo hirgelinta doorashooyin xalaal oo ka qabsooma dalka saddex si loo taabageliyo maamul daadejin dhab ah waxaa shardi ah in la cuskudo tiriirka buduuga oo ah sida kow go-aan daadejin political devolution iyo labo maamul daadejin administrative decentralization deegaanada galboodka Soomaaliland waxaa iyagana ka taagan cabasho la mid ah taa ay qabaan beelaha bariga Soomaaliland bal waxaynu yar ka milicsanaynaa oo aynu eegaynaa mid ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal Maxamed Jaamac Afgaan oo isaguna dareensan in aanay jirin wada lahaansho Soomaaliland oo la baadi goobayo haatan ay taagan tahay qudbadii maalintii wax ka akhriyay madaxweynuhu 26 Juun wuxuu akhriyay warqadii Soomaaliland burco 1918 May ay iskula qaateen inay Soomaaliland wada yihiin laakiin madaxweynuhu ma akhriyin ma la sheegin gudaha waxa ku qoran gudaha warqadda oo akhriyay ee Soomaaliland baa la wadaayaa uu sheegayo ma uu sheegin kubana dhaqmo wixii ku hoosta ku qoraa ee ay dalkeen la wadaayeesho oo wada lahaashaa dalku waa maxay in la wadaayeesho yaani khayraadkiisa loo sinaado dowladnimadiisa la wada lahaado cadaaladiisa loo sinaado madaxweynuhu taa inoo mu akhrin wuxuu sheegay in la wadaayaa Soomaaliland markaas kusoo gabgabaysaa deer madaxweynihii dalkan isku wadi lahaa ummada wanaagsan nasiib darro ma aha Muuse Biixi Cabdi aanu ma aha baan ku celinayaa cabashada beelaha Soomaaliland kuma koobna oo kaliya beelaha daraafyada balse waxaa jira cabasho kale oo iyaduna ka soo baxaysa beelaha dhexe ee Soomaaliland bal ayagana aynu eegno dareenkooda iyo sida ay uga cabanayaan xukuumadda maanta talisa beelweynta garhaagsan waxay ku heshiisay inay tala kulan noqoto dhammaan beelaha Soomaaliland si loo gaaro ama loo helo Soomaaliland la wada leeyahay in loo sinaado qaranka isla markaasina si cadaalad loo qaybso saamiga xilalka qaranka iyo waliba dhaqaalaha waa waxyaabaha ay meel fiican ku gaadhi karto Soomaaliland sida uu marar badan ka dhawaajiyay madaxweynaha talada dalka haya ee mudane Muuse Biixi Cabdi Soomaaliland iyadoo intaas oo dhan soo qabatay iyadoo waxaa soo guura gaadhay haddana waxay hor yaalla maanta dhibaatooyin u baahan inaan wada jir ku maareyno oo aanu xisbi gaarina maareynayn ninna kaliya aan ku maareynayn waxaa ka mid ah cimilada isbedeshay ee abaaruhu dalkeenu ku noqday xoolo yaraaday waxaa ka mid ah sicir bararka iyo lacagteenu hoos u dhacday waxaa ka mid ah babiilka oo aad moodo inuu qaranka la dagaalamayo
oo ka soo horjeeda oo ay wada socon kar laayeen waxa kamid ah shaqala aanta hawlahaas oo dhan waxaanu maareyn karnaa midnimo waxaanu ku maareyn karnaa wada tashi haddii aynu soo qaado dhibaatooyinka inoogu xoogeyn oo kuwa dhaqaalaha oo ay ka mid tahay lacagteenu hoos u dhacaysa oo keenaysa saboolnimo iyo dhalinyarada shaqadala mustaqbalkeena ah waxaanu ku maareyn karnaa walaalayaal innaga oo marka hore qalbiga iska aamina oo dalkeenna wada dhaqanna oo ka baxna qabiil qabiilka iyo deegaan deegaanka iyo tuulo tuulada waxaanu kaga bixi karnaa iyada oo aynu ganacsatadeenna dadka hal abuur kale ee shirkadaha waaweyn inoo sameeyey iyaga oon caalamka ina ictiraafsanayn oo aan dani ka qaadan baananka oo aan la xidhiisanayn baananka sharciyad ay els ugu furaan lahayd ragga iyo hablaha inoo sameeyey dhaqaalaha intaa le iyo horumarka iyo qaran iyo xukuumadda markay labadoodu iskaashadaan wada shaqeeyaan ee hanteena isunu geyno waxaanu qaadi karaa tallaabo weyn oo aynu shaqalaanta kaga baxno oo lacagteenna kor ugu qaado oo nu dhaqaalaheena ku dhisno markaasaa caalamku wuxuu na caabinayaa inoo iman doona waayo ninkii dhisa aynbu ahla talaa taasi waxay u baahan tahay fikir iyo hawl waana qorshaha dowladda aan ku soonaa hadalaa ku dhaqaaqayso waxaynu kaga bixi karnaa faqriga iyada oo sidii sheekh cabdilaahalkan ka sheegay aynu muruqeen iyo dhulkeena aamin lama arag caalamka dad dhan ooyo waxba beeran maayo haddii aan cuntada la beerana waa garow iyo arabakhiyo ma cunno oo waxaan doonaynaa cunto annagu anaan beeran oo laga yaaba caafimaadkeeda iyo tayada cuntada aan la garanayn oo ay ka muuqato maanta cunto xoola dalka taalla ee laynoo soo waarida dhalinyaradeena koraysa sidoo kaade haddii aynu markaa dhulkeenna beerano cuntada la soo baxno oo xooggeeda aynu leenahay walaalayaal gaajada in badan ka baxaliya sacibale iyo shaqalaanta dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay waa 400,000 oo tan oo cuntaa oo ah midho waxaynu haysanaa ilaahayna siiyo xoolo oo brotiinka maanta adduunka o dhan lagala yahay waxay ilaahayna siiyey kalluun oo inaarmidana soo baxay haddana carruurteena maanta nafaqo darra ka muuqata iyo inaga waa tamar la-aan waxaan u baahannaa inaan xoogga u jeedsano haddii gobol walba 15 kilomitr oo kale beero bal gobolkana sanaaga igin tula yahay bar inta biyo martaa eh gobolka sanaaga haddaynu 15 kilomitr oo kaliya beerro walaleen oo aynu u jeedsano fadhan ka baxna ragga muruqale dalkeenna cunto ku filan wa helilaa ballamahaasi uu sheegay madaxweyne muuse biixi cabdi weli may fulin waxaanay weli shacabku baadi goobayaan inay helaan qaran dhammaystiran waxay weli shacabku baadi goobayaan inay helaan cadaaladda uu afkiisa ka sheegay madaxweynaha somalilan waxaana weli ay doonayaan in loo sinaado mansabyada iyo xilalka kala duwan ee qaranka waana tahay somalilan ku dhismayso islamarkaasina ay bulshadu walaalo ku noqonayso marka si cadaalada wax loo wada qaybsado waxaan idinka tegayaa heesta barnaamijka oo lagu magacaabo heesta dheeraad waxaa halabuuray sidiiq burmad waxaana ku luqeynaya dhammaanba ama inta badanba fanaaniinta xidigaha geeska waa soo saaristi ibraahim axmed maxamed ibraahim shiine anigoo kuraasooda idinla socodsiinaya cabdirashiid cabdisalaan oo isaguna qayb ka barnaamijka lidka abintaas kudubaridkaasi dhammaantiin dhammaantayo barnaamijkanka ku xigaytan kulmi doonno waxaa idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu Yeah.